بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعن داوة ديال وحد كسو لواتان ورقة عالمك وإذن كقيمانا يو تلفشن قصو مالي كابل حرونتي سريحي مقالة دا مقدشو أنيو عانا يا بشر بشر عبدي قضا بدا ورقة يقا ودورك حولان وحاكم دا وزارة دا أمن يقل مذوق ورقة سو سارتي وديال دا قانو مانتا لقسو حري مقالة دا عدادو كدي معامل لشيقي إنا يلا سميين الشباب taliska booliska Soomaaliya soo bandhigay qof ka mid ah dhalinyaro ku eedeysna fal kufsi ah munaasabad dib loogu furayay diiwaan gelinta cod bixiyasha doorashada Soomaaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanayd warkay ku daawan doontaan u diyaar garow warkii oo dhameystiran taliska booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay qof ka mid ah dhalinyaro ku eedeysnayd fal kufsi ah wariyaheena Anas Maxamed Soomaan ayaa faahfaahinta warkan soo koobay taliska booliska Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigay mid ka mid ah shakhsiyaadka kufsi u geystay gabar da'yar oo ku noolay degmada Baareere ee gobolka Gedo eedeysanaan ay maanta booliska soo bandhigeen ayaa ka mid ah saddex eedeysano oo saacadii ugu dambeeyay muqaaladooda la wareejinayay baraha bulshada afiyeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Tuudisho shir jiraayay ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in eedeysanahan baaris dheer kadib ay gacanta ku soo dhigeen laamaha amaanka waxaana sheegay inay ku raajoogaan laba eedeysano oo ka maqan gacanta laamaha amaanka dawladda kuwaas oo afiyeenku sheegay inay qayb ka ahaayeen ragii kufsi ugu geystay gabadhaas yar iska noocaan ah tacdiida noocaan ah waxaad moodaa xogaa inay soo badanayaan laakiin waa la dagaalamayna maadaama aan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guudaha hay'adaha amniga jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxaan naga go'an la dagaalanno cid walba oo tacdi iyo dhibaato u geysanaysa umadeena im 25kii December waxaan joognaa saldhigga booliska degmada Wadajir halkaas oo rabno inaan shir jaraa'id ama war saxaafadeed ugu sameeyno umada Soomaaliyeed ee laba kiis oo dhacdooyin siyaabo kala duwan iyo xilliyo kala duwan dhacay oo rabno inaan dadka la wadaagno ee 24kii December shalay toola 24kii December 2022 ayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed taliska qaybta guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen ee abaara 8 saac 20 duhurnimo waxa gacanta lagu soo dhigay Maxamed Cali Maxamed ina Qadiija Cali Aadan laba jir ah ku dhashay Baardheere laakiin degan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir eedeysanaha gacanta lagu soo dhigay ayaa ka mid ahaa ilaa 3 eedeysane oo geystay fal tacadi ah oo loo geysanayo qof dumar ah gabar waliba dhalinyaro ah aad u yar oo weliba inta tacadi loo geystay fiidiyo laga duubay haddana social media la soo dhigay fiidiyogaas oo ku baahay baraha bulshada iyo isgaarsiin aan la sameysanay booliska gobolka Banaadir ay sameeyeen booliska qaybta guud ee gobolka ee saliga booliska Baardheere ee gobolka Gedo qaybta booliska gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa saamaxay in xogihii la isdhaafsaday ee eedaysanahii oo ka mid ah eedaysanaha la qabtay oo ka mid ah saddexda eedaysanaha falkaas geysatay ayuu ka soo baxsaday goobtii falka lagu geystay ee isgacansiin ciidanka booliisku ay isgacansiiyaan howlaha noocaas iska gacansiiyaan oo aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ayaanu gacanta ku soo dhignay eedaysanahaas sidaasi la eg labada eedaysane kale oo falka ku eedaysan iyagana ciidanka booliisku ku raad joogaa guud ahaan dalka oo dhan xitaa haddii dalka ka baxaan meeshii kale oo ay tagaan eedaysanayaasha ee cadeymaha loo hayaahay inta badan meel kasta oo ay tagaan waxaan awood u leenahay inaan dabagalno oo ka soo qabanno marka kiiskaasu sidaas u dhacay halka eedeysanaha gacanta lagu hayo labada eedeysano kalena baaristooda la wadaa ee dhibanihiina wuxuu ku sugan yahay gobolka Gedo magaalada Baareere halkaasoo iyadana cadaaladda ay ogaan doonto sida wuxuu socdaan ummada Soomaalida oo kale tan aan wargelinayna kiisaska noocaan ah tacdiida noocaan ah waxaad moodaa xoogaa inay soo badanayaan laakiin waa la dagaalamayna maadaama aan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guudaha hay'adaha amniga jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxaan naga go'an la dagaalanno cid walba oo tacdi iyo dhibaato u geysanaysa ummadeena eedeysanaha dhibanaha falka loo geysto oo liraada Faadumo Maxamed Mustaf ina Iisha Cabdi Cabdiraxmaan 20 jir ah ku dhalatay Baardheere degana Baardheere ayay eedeysanayaashaasi falkaas u geysteen cadaaladdan horkeeni doonaa eedeysanaha aan hayno iyo eedeysanayaasha kale oo baxsadka ah biidna Ilaahay Caaliye cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa haddii Ilaahay yiraahdo mahadsantiin dhanka kale waxaa jiray in shalay 24kii December 2022 ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir gaar ahaan Sanca oo askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ku dilay dad shacab ah siduu rabaha ku micneeyo falku siduu rabaha u dhaco laakiin dad shacab ah ayaa ku dhintay falkaas askariga ciidanka booliska u geystay waxaana ku dhintay dhibane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Adow ina Faadumo Maxamed Hilowle oo 40 jir ahaa
waxaan umada Soomaaliyeed ku noqon gobolka Banaadir iyo cid kasta oo dareenaysa u sheegayna ay ehelkii marxuumkii falkaasha la ku geeriyooday in eedaysanaha gacanta lagu hayo ee ciidanka booliskuna ama ciidanka ka tirsanaado ama ka baxsanaado eedaysan kasta oo fal dambiyeed geysta sidii rabana ku dhacaane waxaanu wala dagaalamayna waxaan gacanta u gelinayna hay'adaha cadaaladda oo garsoorka awoodda u leh si uu maxkamadda ama maxkamadda awoodda u wajaho eedaysanahaasna isna waa xiran yahay cadaaladduna wajihi doona dadka ehelka ah iyo aqribada iyo dadka saaxiibka la ahaa marxuumka oo ugu tacsiinayna waana ka xunnahay waxaan u sheegaynaa in eedaysanahaas gacanta lagu hayo oo na cadaaladda mari doono ilaahay idinkiis wa maasantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anas maxamed soomane somali cable muqdisho warkii oo dhan wasaaradda amniga galmudug ayaa war ka soo saartay oo diyaal dhaqameed maanta lagu soo xiray magaalada cadaado kadib markii la sheegay inay macaamiil la sameeyeen al-shabaab wariyeheenna salibaan raaga ayaa faahfaahinta warkan eegaya wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka galmudug maanta waxay shaacisay sawirada iyo magacyada odayaal dhaqan oo laga soo xiray magaalada cadaado odayaashan waxaa la sheegay inay tageen deegaanka xaradheero ee shabaab ku sugan yihiin macaamil ay la sameeyeen kooxda shabaab waxaana wasaaraddu ay tilmaantay in maanta markay ku soo laabteen odayaashan magaalada cadaado ay gacanta ku soo dhigeen sugaal warsame cali caliyaale axmed xayle iyo cumar maxamed jimcaale ayaa gacanta lagu dhigay waxaana loo gudbiyey baa la yidhi magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaasi galmudug mas-uuliyiinta maamulka cadaado iyo saraakiisha ciidamada waxay ka hadleen sababaha loo soo qabtay odayaashan iyagoo digniin u diray odayaasha kale ee macaamilka la sameeya kooxda al-shabaab waxaa noo suuro galay odayaashii ka baxay deegaanadan ee aaday nimanka khawaarijta ah ee al-shabaab ee xaradheere tegey ee beryahan oo dhan wadahadalka kula jiray in aan gacanta soo gelino soo qabanno oo sharcigana insha allahu hadduu ilaahay idmo aan horgeyi doono hadduu alla idmo intaa kabacdi waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka ay hunguriga uga jirto ama ku fakaraya inay nimanka khawaarijta ah ay wadahadal iyo la galaan waxaan leenahay waqtigaas waa dhammaaday waqtigaas waa dhammaaday yaan lagu kadsoomin yaan lagu ceeboobin waxaan kaloo rabaa inaan ummadda soomaaliyeed oo beryahan dhan ka naxsaneed nimankaas oo moodayay inay dad ku matalayaan waxyaabaha ay ka shaqaynayaan in aan ayagana fariin halkaa uga dirno waxaan leenahay cid ay ku matalayeen ma jirto arrintaasi waxa weeye been bay ahayd haddii ay maaragtay dad ay matalayaan ay jirtana saakay sida fudud oo dhib la'aanta ah oo aan dhiiggu ku daadan laguma qabteen dadka ayagaa mataqaanaa farmuuqay ayagaa mataqaanaa dhibaatadooda iyo wuxooda diiday inay mataqaanaa ay la soo dhex galaan ayagaa nagala shaqeeyey waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada taliyaha saldhigga iyo in allaale intii kale oo odayaal ahay oo nagala shaqeeyey iyadoon dhiiggu daadanin inaan barnaamijkaa ka shaqayno oo aan dhammayno marka waxaan leeyahay waa wada mahadsan yihiin in allaal intii wanaag nagala shaqeeyday oo dhan waa mahadsan yihiin hadda gacan ammaan ay ku jiraan annaga gacanta ku hayna laakiin goobaha sharciyada ayaan geyn doonaa hadduu ilaah idmo ku wareejin doonaa halkaasayna wixii ay mudan yihiin ay kula kulmi doonaa hadduu ilaah idmo iyadoo oo aan dhiigna ku daadan dadna ku dhiman dhibaato kalena ayse dhicin in nimankii odayaasha ahaa ee saaka halkan ka hadlay si nabada lagu soo qabtay gacanta amnigana lagu soo geliyey ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa haddana taliyaha saldhigga iyo degmadu waxay ku wareejiyeen gobolka oo codsaday in halkaas loo soo gudbiyo intaas waa intaas waxaan kaloo rabaa intaas inaan ku daro waxaan rabnaa inaan sheegna ka maamulo degmo ahaan iyo ka deegaan ahaan inaan cid shabaab wadahadal noogula jirtaahi inaysan jirin cid markii hore aan u dirsanay inaysan jirin cid hadda heshiis nooga keentay inaysan jirin shabaab waa cadow dalka iyo dadka iyo deegaanka ayay cadow ku yihiin cid wadahadal noola soo gashay horey uma jirto cid hadda wadahadal noo keentay ma jirto nimanka odayaasha iyagoo dhuumaalaysanaya ayay saakay magaalada soo galeen ciidankuna waa soo qabteen iyado oon dadna nooga dhiman caadifad iyo dhibaatana ayse dhicin haddana saldhigga ayay maaragtay ku xiran yihiin sidaas ayaana lagu sii wareejiyey waxaan rabnaa inaan u sheegno in qof eedaysana ah oo shabaab ku eedaysan ama shabaab ka yimid ama war shabaab xambaarsan inaan warkiisa maaragtay la tabin karin aan maaragtay la baahin karin inuusan shir jaraa'id magaalada ku dhex qaban karin guryaha dhuumaalaysiga ragga saaka inta ugu tegay ka qabtay qaarkoodna aan u sheegno niri waxaas waa qaladi ka jooga aad iyo aad ayaan maaragtay arrintaas uga xunnahay wariyaasha shaqadaas qabtayna haddii alla idmo baaritaan aan ku wadnaa waxaan rabnaa inaan u sheegno arrintaas inay mamnuuc tahay madaxweynaha qaranku in war shabaab la baahiyo wuu mamnuucay digreetu ku mamnuuc
maamulka meesha ugu sareysay meesha ugu hooseysana amarkaas aan rabaa inay ku shaqeeyaan qofka marka warkooda baahinaya iyo qofka maaragtay la kulmaya iyo qofka maaragtay sanbaatiyaha iyo maaragtay xarista u haya dhamaantood waa isku mid wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto war shabaab deegaankeena laguma baahin karo inaad maaragtay qofkii soo dhuuntaba ama qofkii wax xun sameeyaba warkiisa maaragtay la baahiyo oo maaragtay loo kala dhuunto arintaas arin la aqbali karo ma ahan waxaan wariyasha ugu sheegayna inay ka waantoobaan arintaasna faraha kala baxaan salaan xaji xamraagi somali cable muqdisho taliska ciidanka xooga dalka ayaa ka hadlay qorsheyaal cusub oo la xiriira howlgallada lagula dagaalamayo al-shabaab wariyeena salma xaaji xuseen ayaa faahfaahinta warkan soo koobaysa hoggaanka ciidanka xooga dalka oo ka soo muuqday furimaha dagaalka ee howlgallada ka socda gobolka shabeelaha dhexe ayaa soo bandhigay qorsheyaal cusub oo la xiriira howlgalla socda taliyaha ciidanka xooga dalka oo odawaa yuusuf raage iyo taliyaha ciidanka dhulka jeneraal biixi oo ku sugan degmada alkowsar ee gobolka shabeelaha dhexe ayaa ka hadlay wejiga labaad ee howlgallada socda maanta haddii adinka laydinka dul qaaday waxaan rabaa inaan idiin sheego dad soomaaliyeed oo shalay sida adinku aad u cabursaneedan u cabursanaa jira hooyooyin soomaaliyeed iyo aabbayaal soomaaliyeed iyo gabdho iyo wiilal soomaaliyeed oo shalay daruufta aad ku nooleedeen maanta ku noolaa jira dadka idinka dambeeyana ciidamada qaranka ka maysan harin ee cadowga haddii laga dul qaado midka sabcoolaydaahuna biyahow ka daba qaaday midka qoragalunha qorigiisa iyo qaato ciidanka qaranka garab istaagay waxaa laydinka rabaa marka soomaalidu waxay tiraahdaa dheregunnimo leh waxaa ka roon gaajo gobonnimo leh nolol aad noolaato oo lagu gumaadaayo oo aadan caafimaad haysan oo aadan waxbarasho haysan oo aadan xurriyad haysan oo aadan xaqa wixii aad u laheeday adiga shaqsiga aadan u madax bannaanayn oo qof adiga kula miduhu waqtiga uu doono uu kaa qaadanayo waxaa kaaga roon adoo ka tago ka dhinta waxaa laydinka rabaa marka dabcan wixii taliyaha ciidanka dhulku ka hadla ka hadli maayo way noo kala saaranta wixii abniya iyo nimanka qawaarijta fogayntooda hadda ka hara haddii nala yidhaana anaganba ka haraynba oo horta waa sii daba soconayna nimankaas insha allaahu waxaan ballan qaadaynaa ilaahay baa ballanqaadka iska leh senatarku ballan horo aan dhiganay bu wuxuu yidhi cali axmed cid kale qaban ayagaa laga rabaa uu yidhi horta waa idinla kaftamayaa shabaabkii calaacal baa laga soo sheegay waxay dhaheen dadka kama dhowaa ka samreynaa laakiin laba meelood ka samri mayno qabsashadoodii nala ka qabsaday masaajidka cali guduud iyo alkowtar nimanka ma walxaa idiin dhexeeya gaara ya ceel axmed iyo cali ceel saleebaan iyo dhulka ka koraysa in wax idiin dhexeeyeen in kale markaasaan hubinaynaa markaa tagtaan iyo in kale saasoo ma ahan aad baad u mahadsan tihiin ku daahi mahayo qoraxdaa kulul waa idin salaamahayaa shabaab wax idinkaga sheegi mahayo adinkaa ka warqaba ama raggii idinka horreeyo mas-uuliyiinta iga horreysaa sheegtay kuwa iga dambeeyna waa idiin sheegi doonaan haddii ilaahay yidhaahdo shabaab waad taqaanaan waad taqaanaan waad taqaanaan cid idinka badhisa lama arko ninka ay gumaysteen oo dhibaateeyeen oo ay cuneen waa adinka saraakiisha waxa ay sheegayaan in ciidanka aysan hakan doonin oo ay ku wajahan yihiin deegaano cusub salma xaaji xuseen somali cable tv madaxweynaha jubbaland iyo wasiirka difaaca kenya ayaa ka wada hadlay qorshaha howlgallada ka dhanka ah al-shabaab madaxweynaha dowladda jubbaland axmed maxamed islaam ayaa magaalada kismaayo ku qaabilay wasiirka difaaca kenya mudane aadan barre ducaale oo booqashiyo kormeer ugu yimid ciidamada kenya ee ka mid ka ah howlgallada admis ee ka qayb qaadanaya howlgallada dhowaan ka bilaabanaya deegaanada jubbaland mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay diyaargarowga loogu sii jiro sidii loo bilaabi lahaa howlgalka kooxda al-shabaab lagaga saarayo deegaanada jubbaland iyo taageerada ciidamada dowladda kenya ee ka mid ka ah howlgalka admis ee qaybta ka ah howlgallada dhowaan bilaabanaya madaxweynaha iyo wasiirka ayaa si qoto dheer ula fuguray sidii looga wada shaqeyn lahaa amniga xuduudaha muddada ay socdaan howlgalladan guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka somali cable xaruntiisa dhexe magaalada muqdisho waa anaga intaa warka muddada hawada ku jira anigoo bashar bashir cabdiya idinla socodsiinaya intaa ku kulmi doono warkaankii sixiga nabad iyo warsan